COVID-19 wuxuu sababay jahawareer iyo walwal fara badan. Waxaa laga yaabaa inaad dareento walaac, walwalsan tahay, kali ahaansho ama cidlo. In kale oo badan ayaa sidan oo kale iyaguna dareemaya. Waxaa jira waxyaabo fudud oo aad ku samayn kartid guriga oo ku nafisiin kara. Kala hadal asxaabtaada iyo qoyskaaga wax ku saabsan sida aad dareemaysid. Raadi kooxaha taageerada oo samee jimicsi joogto ah, xitaa socod gaaban ayaa ku caawin kara. Si fiican wax u cun, sidoo kalena hubi inaad hesho hurdo kugu filan. Waxaad sidoo kale kala hadli kartaa dhakhtarkaaga wax ku saabsan sida aad dareemaysid, maadaama haddii aad isku koobtid oo aamusnaato sii xumayn karto xaalka. Haddii aad dareento fayaqab la'aan sabab kale awgeed uu ku haya xanuun joogto ah ama aad uur leedahay, waa muhiim inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga. Dhakhtarkaaga ayaa kaa caawin kara helitaanka daryeel cisbitaal haddii loo baahdo, ama wuxuu kuu sheegi karaa kooxaha ama adeegyada kale ee ku caawin kara. Qof kasta wuxuu iska diiwaangelin karaa xarunta dhakhtarka isagoon haysan aqoonsi, caddaynta cinwaanka, ballamaha iyo baaritaanada COVID-19 waa bilaash. Tallaalada dowladda ee COVID-19 waxaa loo cusboonaysiiyaa si joogto ah, laakiin weli waa muhiim in la sugo badbaadada iyadoo la raacayo tallaabooyinkan fudud. Xiro maaskarada wajiga haddii ay dowladdu sidaa kugula taliso. Kula kulan asxaabta iyo qoyskaaga bannaanka markii ay suuragal tahay, maadaama uu fayrasku si fudud ugu faafo gudaha, sidoo kalena yaree tirada dadka aad la kulantid. Si joogto ah ugu dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo wax ka badan 20 ilbiriq. Xusuusnow in dhakhtarkaagu diyaar u yahay inuu ku caawiyo oo ku taageero. Tallaalka COVID-19 wuxuu adiga iyo qoyskaaga siin doonaa ka hortagga ugu fiican ee coronavirus. Waxaa loo soo bandhigi doonaa qof kasta, mudnaantana waxaa la siin doonaa dadka halista ugu jira. Tallaalku waa mid badbaado iyo waxtar leh oo haddii dad ku filan la tallaalo, fayrasku ma awoodi doono inuu faafo. Waa muhiim inaad si joogto ah u sii waddo kala fogaanshaha bulshada, xirashada maaskarada wajiga iyo dhaqista gacmaha kadib marka lagu tallaalo. Haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo iska diiwaangelinta GP, kala xiriir Doctors of the World qadka caawimaadda ee bilaashka ah 8 8 1 6 4 7 6 8 6. Taleefan bilaash ah 2 ilaa Jimce 10 AM ilaa 12 duhurnimo. Si aad u heshid macluumaad ku saabsan coronavirus oo ku qoran luqaddaada, booqo www.doctorsoftheworld.org.uk/coronavirusinformation.